waxaan hadda ku suganahay waa xarunta madaxtooyada gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynuhu sida la wada socoteen waxa uu muddooyinka ugu dambeeyay ku maqnaa safar uga baxay dalka Itoobiya dhanka dalka Eritrea gaar ahaan caasimada dalkaasi Eritrea ee Asmara bal markaa madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Muxumed Cumar ayaa waxaa noo soo ragashay in safarka iyo socdaaladaasi uu ku maqnaa aanu su'aalo ka weydiino iyo qorshayaasha markaasi ee ugu maqnaa dalka dibadiisa haddii aan ku horeeyo su'aasha koobaad mudane madaxweyne waxaad xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga uga anbabaxday dhanka caasimada Addis Ababa iyadoo hawlo shaqada ugu maqnayd kadibna aad gaadhay dalka Eritrea magaalada madaxdiisa Asmara bal waxaad warbixin kooban naga siisaa socdaalkaasi iyo waliba hawlaha aad uga maqnay deegaanka maasiid haboon waxaan u baxay safar shaqo oo aan ku aaday dalka Eritrea magaalada Asmara saad maqasheen ahmiyadda safarku wuxuu ahaa in heshiis nabadeed aan la gallo jabhadda oo aan nalef safarkii labaad ee Asmara aan ku tagno ahaa kii hore bil ka hor buu ahaa hordhac ahaa safgaras fiican baa laga gaaray laakiin in la dhammaystiro wada hadalka ayaa loo baahnaa kaas ayaan markaa u tegay intii aanad saba joogay markaa ahmiyadda u muhiimsan u baxay shirkaas u ahaa intii aad saba joogay waxaa i qabsoomay dhowr shir oon la galay safaaradaha galbeedka joogaad sababa oo la xidhiidhay safarkii haggan ku yimaadeen iyadoo runtii warbixinadii aan siinay iyo barnaamijyadii aan maaragtay u bandhignay aada ugu qanaceen ayay nagu casuumiyeen inaan shirar la yeelano waxaa kaloon warbixin ka siinay shacabkii deganaa ganacsatadii iyo dadkii maaragtay qoyaankii deganaa sababa wixii kasoo baxay shirkii Asmara howlahaasa markaa sabab ugu maqnaa mudane madaxweyne waxa uu dhowaan heshiis taariikhi ah u dhaxmaray dowladda Itoobiya iyo jabhada ONLF bal markaas heshiiskaasi qayb cayn ka yahay uu dhacay heshiisku runtii si fiican buu u dhacay sida ka maqasheen saxaafadda waxaa lagu heshiiyay qodobo muhiim ah oo ka mid yihiin colaadii la joojiyo colaadda ma aan ka dhicin deegaanka in jabhada ONLF mabaadiidii siyaasadeed ay si xor ah wadanka gudihiisa uga wadan iyadoo wax shuruud ah aan lagu xirin sidii dhici jirtay hadda ka hor in maaragtay waxyaalaha asaaska u ah dhibaatada deegaanka la xaliyo oo ay ka mid tahay in ku dhaqanka iyo maaragtay ilaalinta dastuurka iyo sharciga arrimahaasa ugu waaweynaa guud ahaan heshiiska aan soo gaarnay ee ka dhacay Asmara hadda waxaan isu diyaarinaynaa soo dhaweyntii jabhadda madaxdii jabhadda waxaan u saarnay guddi hawshaas ka shaqeeya wixii kale ee dheeraada ee la xidhiidha waxa laga yeelayo aska ciidanka ciidankooda mustaqbalka siyaasadeed iyo waxa ay ka maagan yihiin deegaanka sida loo wada shaqayn doono arrimahaas oo dhan waa arrimo guddi baa loo saaray maaragtay wada jir ah oo kasii shaqayn doona laakiin arrimahaasi ma aha arrimo kalifaya jabhada ONLF inay banaanka sii joogto mar haddii caqabadihii ka hortaagnaa inay waddanka timaado laga hor qaaday oo iyagoo xora maanta dadkooda ay abaabulanayaan calamadoodii wataan meel walba marayaan waxay markaa Asmara u soo joogaan meesha ma jirin taa macnaheedu ma aha wax walba laga heshiiyey qasab in laga heshiiyey maaha beri ka maalin markay yimaadaana afkaar lagu kala duwanaan karaa jiraya annagu maamul ahaan waxaa naga go'an dadka inaan mideyno wixii lagu kala duwan yahay la isku ixtiraamo wixii laga midaysan yahayna laga wada shaqeeyo marka heshiis runtii taariikhiya oo soo afjaray colaad muddo dheer ka jirtay deegaanka weeyaan colaadda la soo afjaray macnaheedu ma aha halganki socday ama dadka raba inay sii halgabaan inay joojiyeen halganki way sii wadi karaan qaabkii u wadayna horey qoriga ahaan baan loo wadayn qaab nabadgelya ah oo siyaasada oo sida ummadaha kale shacabka maaragtay abaabulkiisa la xidhiida arrimahan baa lagu wadi doonaa mustaqbalka annagoon raalli baan ka nahay taas in maaragtay ururada siyaasadeed ay si nabadgelya wadanka uga dhex halgamaan mudda
sidana madaxweyne jabhada ONLF waxaa jira taageerayaal badan oo ay deegaanka gudahiisa iyo dacallada dunida ku lahayd kuwaas oo ka madnuuc ahaa in ay soo galaan dalkeenna Itoobiya iyo weliba magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka iyo guud ahaanba deegaanka marba hadii heshiis taariikhiya uu dhaxmaray dowladda Itoobiya iyo jabhada ONLF waxaa hadda aad u soo burqanaya amaba deegaanka ku soo qulqulaya taageerayaashii jabhada bal marka ku xukuumad ahaan maxaa qorsho aad u diyaariseen soo dhaweynta dadka iyo dadkaasi deegaanka ku soo qulqulaya waad maasantahay haboon markale dadka ONLF taageersanaa ama iyagoon taageersanayn baa taageersantii inta lagu eedeeyay wadanka ka carray aad bay u badan yihiin gaar ahaan waxay joogaan wadamada jaarka Kenya Soomaaliya Jabuuti iyo xitaa kuwa ilaa qurbaha gaari wixii soo laabta markaa laba qaybood u baxayaan qaar meelihii ay tageen fursado ka helay oo hadda markay soo laabtaan dad waddankooda ku soo laabtay oo wixii ay soo shaqaysteen ama cilmiga ay soo barteen ugu shaqaynaya oo u baahan in fursadihii la siiyo fursadihii shaqo fursadihii maalgelin la siiyo iyo waxay isugu jiraan qaar meelihii ay tageen ku rafaaday fursado badan aan ka helin gacan qabasho u baahan kuwaas markaa waxaanu u diyaarinay inaanu maaragtay barnaamijyo dibadejina loo sameeyo si shacabkooda u dhexgalaan oo isugu jira shaqo abuur tababar xirfadood in la siiyo arrimaha noocaasa inaan sameyno ayaan rabnaa kuwa kale iyagu meelaha intay in badan ka shaqaysteen iska dadaalay ama dhaqaalaha yar wata ee meel ay ku maalgashadaan raba ama aqoon ka soo bartay inay shaqeeyaan rabana in nidaamka laga qaybgeliyo arrimahaasaanu qorsheysan mudane madaxweyne waxaad magaalada Addis Ababa kulan qaadatay 25 safiir oo markaasi midowga Yurub ah oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa sida aynu ka warqabnaa dhawaan waxa deegaanka aad ugu soo qulqulaya ee dadka deeq bixiyaasha ee ka socda hay'adaha samafalka bal marka maxaa isbedelay oo ay dadkani fiira gaar ah iyo mudnaan gaar ah u siinayaan in deegaankii ay aad u yimaadaan soo naandheendheeyaan kow waxa iska bedelay deegaanku wuxuu ahaa meel go'doona oo military zona oo zona military ah oo aan loo ogoleyn dhaqaaqa hay-adaha caalamiga iyo saxaafadda madax bannaan intaba marka wuxuu ahaa meeshu meel go'doona askar iyo boolis iyo colaad un ka taagantahay badankeedu sawirka laga haysta saas u ah dadka maarata hay-adaha deeqda bixiyana kumay qanacsanayn nidaamkii loo maamuliyay dhaqaalaha yar ay bixiyaan marka shirkii u horreeyay qabsanay halkan iyo kuwii ka horreeyayba annagu xeedaan la sameynay hay-adaha caalamiga ah waa muhiim inay deegaanka yimaadaan waayo waxay inaga caawinayaan dhanka shaqo abuurka waxay inaga caawinayaan dhanka adeega gaarsiinta shacabka horumarinta waxay inaga ilaalinayaan inaga caawinayaan ogaanshaha iyo ilaalinta xuquuqda insaanka iyo arrimaha bini-aadamnimada laftigooda arrimahaasoo dhan muhiim bay u yihiin inay joogaan kaalin muhiim ayay leeyihiin kaalinta dowladda ma bedeli karaan laakiin kaalin ay ku maalgelin socdaan kuna buuxiyaan waxa ka dhiman dowladda ayay leeyihiin arrimahaas ayaa markaa ugu muhiimsan sababaha maaragtay ay fikirkooda u bedeleen gaar ahaan dhinaca cadcadaanta iyo isla xisaabtanka inaan diyaar u nahay inaan systemka ay rabaan inay ku ogaayaan dhaqaaladooda meeshu maray inaan fulino arrimahaas ayay maaragtay ayay ku qanceen runtii warbixin aada u wanaagsan oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo amni ee deegaankana waanu siinay badankoodu waxa ay filayeen markii nidaamkii hore ee cabuuriska ku dhisnaa meesha ka baxo in dagaal qabiil bilaabmi doonaan in burbur hay-adaha nabadgelyadii ay dhici doonaan in siyaasadda maaragtay deegaanku khalkhal ay geli doonto muddo gaaban gudahood waxay arkeen siyaasaddii deegaanka oo jiha fiican qabsatay oo meel fiican u socota way jiraan dacaayadaad iyo dagaalo ka imanaya dadka diidan isbeddelka waana dabiici arrintaasi qofku wixii uu u bartay shalay ee boobka ahaa ee dilka ahaa ee dhac ahaa ee ahda iyo xaqiraada ahaa markuu waayo iska fadhiyo maayo isaguna uu ka dagaalamayo nidaamkii hore si uusan noqonaan ka shaqaynaya propaganda badan oo kuwaas fureen baa jira gaar ahaan la xidhiidha abuurid xaalad khalkhal oo deegaanka ah hay-adihii nabadgelyada ma degana xisbigii uu kacsan yahay baarlamaankii kana ka jira xaggan waxyaalaha noocaas oo ay ugu talagaleen
oon in shacab kumaar dhexdiisa deganaasho dareen deganaasho in la dareemin ayaa ya iska jiray waxa marka laga tago caqabada waaweyn oo kaloon horyaala runtii ma jiraan arrimihii qabiilka isku dhacyadooda waan xalinay badankooda inta harsana qaacidadii lagu xalin lahaa waan haynaa oo waan garanaynaa macnaheedu maaha meel iyo laba meel wax ka dhici maayan wax ka dhici doonaan weligood wax dhici jireen oo etoobiyada saru ka dhacaan adduun kale ka dhacaan isku dhacyo qabiil laakiin foormulihii lagu xalin lahaa iyo qaabkii lagu hortegi lahaa inta baan haynaa marka guud ahaan arrimaha ay ku qanceen hadaan ku soo noqo su-aashaadii hay-adaha maaragtay deeq bixiyaasha hay-adaha u nta NGO-yada safaaraduhu waxa weeye inay u arkaan in hogaamin siyaasadeed ay ka dhab tahay inay shacabku u adeegto ay meeshay timid shaqada markaan bilownaa la ogaan doonaa arrintaasi intay sii socoto laakiin hadda niyad wanaag farabadan bay muujiyeen mudane madaxweyne waxaad kulan la qaadatay odayaal dhaqameedka ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee ka soo jeeda deegaankeena kulanka aad la qaadatay ma mid ku xiriirsan amaba sadaba socda kulankii Asmara mise hawlo kale oo gooniya ayaad ka wada hadlaysay maya wuxuu la xiriiray heshiis wuxuu ahaa kulan aan u soo bandhigayna waxa ali ka soo baxay heshiiska Asmara runtiina dadka meesha yimid oo ganacsato madax dhaqameed aqooniyahan haween isugu jiray dhammaan waxay aad iyo aad ula dhacsanaayeen qaabka u soo dhacay heshiiskaasi sidaa la socoto qadiyadda deegaankeena ka jirtay iyo tabashooyinku waa kuwa bilowday lix sano ka hor magacyo fara badan shacabka ay ku halgami jireen laga soo bilaabay xilligii nasuurla wslf onlf waxaa jiray halgamo fara badan oo dadka deegaanku ama qaybo ka mid dadka deegaanku ay ku dareensanaayeen in xuquuqahoodii ayna ku helin halganadaasi markaa waxay badankood ahaayeen halgamo hubaysan runtii dhibaato badan shacabka soo gaadhay arrinta walow la garan karo sababihii keenay in qori la qaato oo mar walba siyaasadihii ka jiray etoobiya ahaayeen siyaasado runtii shacabka aan u ogolayn inay si xora fikirkooda ugu halgamaan haddana dhibaatooyin ballaaran oo barakac kursi dhibaataa ka soo gaadhay shacabkeena marka dadku wuxuu dareensanaa xilligan kala guurka ahee nidaamkii dowladdii etoobiya isbeddel ku yimid jihootii hore ka duwan dowladda ay qaadatay deegaankuna ka haro maa inuu ka haro oo iyadoo etoobiyada kore nidaam reform iyo ka bilowday iyo isbeddel inagu aynu ku jirno nidaam caburis iyo is-eri ah inuu habboonayn buda ku dareensanaa dareenka shacabku taas u ahaa jibhada laftigooda waxay noo sheegtay inay tixgeliyeen dareenka shacabka oo ay soo direen tiimam gudaha soo galay oo maaragtay soo xuraamayey shacabku waxay aaminsan yihiin go-aan fiicanna runtii way qaateen annagana dhankanaga waxaa naga go-nayd in intaan hortaba hawlba la bilaabin arrinta aan soo afjarno sababto haddii qaar inaga inaga mid ah oo weli tabanaya in dhibaatooyinka deegaanku aan lagu xalin karin arrin nabadgelyo ay jiraan waxaa isku dhammaanaya ee istilaya waa inaga dhexdeena dadka dhibanaya waa walaaladiin wiilashii ku kala dhintay labada dhinac isliinii labaduba soomaalida ahayn waxaynu maaratay ku timid arrintaasi farsamooyin dad shisheeye ay dhigeen iyo kartooyin ay dhigeen ceeb bay nagu tahay markaa inagu laba wiila walaalay inay isu dilaan mabda' siyaasadeed oo runtii shisheeye uu maleegayay arrimahaas inay laga maarmo anagu xoogaan aan isku dhabar jabinay alxamdulilah rabbil caalamin waxaan odhan karnaa meel facabu nagu soo dhammaaday wax caqabado dambena ma rajaynayno marka hadda ay yimaadaanna sidii dad walaalay inaan u wada shaqayno dad afkaar hadday doonin ku kala duwan laakiin isku dan ah waxaa la wada halgami waa shacabka soomaaliyeed annagu soomaali baa annaa shisheeye manihin iyagu waa soomaali waxay ka hadlayaan wax xuquuqda dad shacabka deegaanka soomaalida annagu waxaan ka hadlaynaa xuquuqda shacabka deegaanka soomaaliyeed waxay ka hadlayaan gabdhahanaga inaan la kufsan waxaan ka hadlayna gabdhahana inaan la kufsan waxay ka hadlayaan maamulkii in si wanaagsan loo wado waxaan ka hadlayna maamulka waxa isku diidaynaa runtii ma jirayo wixii masaalix gaarana in si maaragtay bisil looga tashado looga wada hadlo arrimahaasaa maaragtay yaan ku fikrayna mudane madaxweyne waxaa jirtay in ciidankii booliiska caadiga ahaa ee deegaanku lahaa sifo sharciga baal marsan deegaanka looga eryay markay xukuumadaadu dhalatay waxaa dib ugu soo celiseen 300 oo askari laakiin tirada askarta ee la eryay intaasi way ka badan tahay intan ma in gooni ood u xulateenba mise weli waxaad wadaan sistemkii intii kale eena lagu soo celin lahaa waxaan ku jirnaa sistemkii lagu soo celin lahaa kuwii kale laguna xoojin lahaa booliska caadiga booliska caadigihii aad baa loo wiiqay sanadihii u dambeeyey booliska caadigii waa booliis loo tababaray inuu shacabka ilaaliyo waa booliis maaragtay tababar gaara leh oo sabab baa jirta bliis gaara looga dhigay maadaama oo cilmi ay ku soo barteen
marka shaqadoodu ma bedeli karaan bilayska gaarka ah ama xoog nabadgelyo kale. Marka waa muhiim in bilays aan hela 300 waa bilow, waa intii hadda aanu screen garaynay aanu aragnay inay aqoonta la soo celiyo, laakiin waan sii wadanaa intii hore inaan soo celinno. Waxaan kalan samaynaynaa inaan xoojino booliska caadiga sida aan u xoojinayno booliska gaarkaba, oo isaga laftiisa aan rabno hadda inaan tayeyno oo maaragtay uu noqdo mid u adeega maaragtay dastuurka qawaaniinta iyo maaragtay ku hoggaansama qawaaniinta ilaaliyana xuquuqda insaanka. Marka barnaamijyadaas waa kuwa iska rabsocda weeyaan. Sidoo kale mudane madaxweyne, saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee uu deegaanku leeyahay waxay xukuumaddu u qabatay tababar lagu kobcinayo garaadkooga. Ma isleedahay tababarkaasi waxbuu ka bedeli doonaa geedi socodkii ay wadeen ciidamada booliska gaarku? Wuxuu ka bedelayaa tababarkaasi kow, in horta jihada cusub ee siyaasadeed lala socodsiiyo oo probaganka iyo tashuushka lagu furayo in wax ka duwan ay maqlaan oo hoggaaminta ay ka maqlaan, taas horta kow ah. Talabaad, in waxyaalihii khaldanaaya hore maadaama oo laisla qirsan yahay in siyaasad xumadii ka jirtay deegaanka ay keentay tacadiyo fara badan iyo habdhaqan aan fiicnayn, in kuwaana laga saaro oo habdhaqan cusub loo jeexo iyo qaab ay u hoggaansamayaan oo ah sidii lagu yaqaanay ciidan u adeega shacabkiisa. Liyu boolisku cirka kamaynayma, waa wiilashii shacabka deegaanka Soomaalida maaragtay ka yimid weeyaan. Waxa weeye waa wiilasheenni. Waxaa markaa waajib iyaga loogu leeyahay dadkii dhalay iyaga, gabdhahoodii, wiilashooda, habaruurtooda, eedooyinkooda, inay si nabadgelya uga noolaadaan oo si nasteexa ay maaragtay ugu adeegaan. Arrimahaasi hadda ka hor ma jirin. Liyu boolisku meelaha qaarkood shacabku wuxuu arkay dad argagixinaya, ay ka cabsanayaan sharciga maaragtay ka sarreeya, waxay rabaan samayn kara. Arrimahaasi inay jiraan in loo sheego, la jiheeyo, loona sheego inaan cabsi dareemin, maadaama ay yihiin ciidan loo baahan yahay oo deegaanka u rabo oo ah ciidanka berito la badbaadin doona deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaa jirta su'aal dadku ay aad isku weydiinayaan maadaama waa tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulka intaa leeg ee baaxadaad aragta ku fadhiya iyo dadka intaa leeg mas-uulka ah. Dadku waxay isweydiinayaan madaxweynaha deegaanku goorma ayaa u qorshaysan in safarro uu ku kala gaadaal bixiyo gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanku leeyahay. Marka wax qorsho oo safar oo aad markaa ku tegayso deegaanka gudihiisa, degmooyinkiisa, gobolladiisa iyo maamul magaalooyinkiisu ma jiraan? Habboon, haa, qorshahay nagu jirtaa, laakiin sida wax u kala horreeyaan baa loo kala horreysiya. Markii halkan aanu nimid, annagu ma ahayn madaxweyne dhaxlay nidaam dhisan oo inta baarlamaan loogu yeeray madaxweynihooda ku wareejiyey oo dadna aruurnimadii amar bixiyo odhan kara ciidamadii inay saa yeela saa yeel maanan ahayn. Waad la socotaa sidii ku timid isbeddelku. Marka waa ku qasbanayn inaan samayno maamul, inaan samayno maamul iyadoon la samaynin degmo aad tegi karto iyo gobol aad tegi kartaa maba jirto. Yaa ku qaabilaya, yaa ammaanka sugaya? Marka waan ku qasbanayn bilaha hore inaan xoogga saaro dhismaha maamulada heerka deegaan ilaa iyo heer qabale ilaa sameeyo. Waxaa kaloo ku qasbanayn in siyaasadihii korka ka kharibnaa la soo saxo oo ay ka mid ahayd arrintii halgankii onlf in meel la saaro oo hogaamiyaashooda lala soo xaajiyo jabhadii. Waxaa kaloo meesha ku jirtay iyana in shirar fara badan oo maadaama madaxweyne cusub deegaankii yimid ardisaba looga baahnaa kii shirarkii baarlamaanka, shirarkii xisbiyada, inaan tago oo aan maaratay ka qayb galana waa ku qasbanayn. Taas ahayd oo keentay inaan meel aanan u bixin. Talabaad, marka aad tegayso gobollada, kow horta waa inaad ujeedo u tagta. Maaha oo keliya inaad u tagto in kamarada laga soo duubo adigoo dadka gacanta sidaa lahoo dhex maraya oo deende la yidhaahdo ninkii gobolladu soo wada maray. Waxaa muhiima in marka aad tegayso ay jiraan fikro aad gudbinayso iyo cid kaasi qaadaysa, iyadoon maamul jirin haddii goday la tegi lahaa ama qabridahar la tegi lahaa, yaa wax loo sheegaya, yaa awaamir la siinaya, shacabku cabashooyin buu keenaya, cabashooyinkiisa maxaad ugu jawaabaysaa? Waa xilli kala guura. Marka waa ina hadda haddii aad tagto xilligan oo kale, waa ina cabashooyinkooda aada soo qorataa maamulada meesha ka jira, aad follow up ku samaysaa, tidhaahda shacabku wuxuu tabanayaa halkan layd la'aan, biyo la'aan, nabadgelyo darro, arrimahan hebel waxaa ka qaba, hebel waxaa ka qaba, hebel waa tilaha weeyaan. Iska soo kormeer oo adhe lagu soo qalo oo lagu soo dhaantayo meel la maaratay inama gaarsiinayso. Marka dhaqanadii hore ee la bartay laftigeeda ayaa saameyn ku leh in la yidhaahdo madaxweyne muxuu gobole u tegilaya, laakiin dareenka ah shacabkii laga warhayo oo la tago
وصح أنا لفتي جيجان كأنه دمان صوت مرة كويت وانك قبلها أنا صوت مرة يقش هيسن وتسير لبا في إسكات ديجو ما دام المدر إير كم قناة كن جيجا إن لبا في إسكات ديجو شن قبل صوت مرة كدي من شن تكله عندما يستر أن ليه ذكر عندما يستر إن ثانة وان بلاب هنا حكروا نقش هيسن إن معمول هذا لا تسير لفتي جودو أي شعب كودي برتان أو أديجان أو نلعب كونه نكون نلعب مدحينه ودوه قبل تيجي نحول له قبني مدحينه وده كوره ما هو المركر مركا نلعب كاتو شقيني مدحينه لما بتبين مركا وحاله أمي يسوي حوي بشو تبيسو هنا يعني أرك ترين نظام سؤالها أي قبان كجوابة تاسع كأنت مركا ما دام وضفك الأدمستيشن كلتشو أين أود ولهين هنا حاليا ده وتر شعبك إن مدحينه الله بعض مدحينه نوي ما دلوا أنت مركا أنا أرجني waxaan isku dayay doonaa arinta baahida in la jaro in la soo afjaro oo dadka maamulada la in baawar gareeyo awood la siiyo ay ku xalin karaan dhibaatooyinka halka wixii support iyo ama taageero uga baahdaan suulinta sarana ilaa heer madaxweyne ilaa madaxweyne ku xigeen ilaa iyo wasiirada maara si nidaam oo system uu ku socon karo laakiin su'aasha hadaan ku soo laabto gudahan hadda waan baxayaa insha Allah gobolada soo maraya meelaha aan isleeyahay meelaha sa maartay had ku horeyn kartaa waan ku horeyn meelaha kale oo ku xig doona hadii aan ila ان ugu dambeyntii mudane madaxweyne waxa aan jiclaan lahaa inaan ku weydiyo ee deegaanku waxa uu leeyahay commissionka koortaga iyo xakamaynta musuqmaasuqa hadda koor commissionkaas wuxuu ahaa mid magac u yaala maadaama dalka Itoobiyaana jahada guud ee la qaatay ay tahay in la dagaalamo musuqa maxaa qorsho oo uu haysa sidii lagu xakamayn lahaa musuqan la caadistay kulli xilligan hadda taaganahay waxa loo baahan yahay waa hawaye waa go'aan siyaasadeed macnaha in ay jirto niyad wanaag siyaasadeed oo hoggaaminta sare ah oo ah in musuq la dagaalamo haddii musuq la dagaalamo dawladda aan urimo jirto saad la socoto qofka uu musuq badan yahay wuxuu ka hadlaa musuq la dagaalamo markuu rabo marka shacabku waxay ku qanci karaan marka ay arkaan hoggaaminta oo ka dhalaysay wixii ay sheegaysay oo musuq dadka musuq gala qabanaysa oo kuwii musuq aan gelin dhiirigelinaysa abaalmarin siinaysa ma aha oo kaliya in la ganaaxo ka musuq gala kan musuq gelin naftigiisa in dhiirigelin la sameeyo weeyaan ninka intuu lacag fara badan shacabku u seef gareeyo tuugnimo iska daaya mashaariic uu lacag ka boobi lahaa iska daaya waa in guri loo dhisaa waa in gaar loo iibiyaa waa inuu arkaa daacadnimadu inay faa'iido leedahay haddii daacadnimadu waxbaba faa'iido yeelan weydo total oo tuugnimadu ay faa'iido yeelato oo ka tuugii uu yahay maaragtay ay ka muuqanayso nolol ka duwan kuwa kale dadku waxay u noqdaan daacad maba garanayaan inta maaragtay diinta iyo caqiidada leh ee ilaahay dartii u deynaysa mooyaan marka waxaan nala quman inaan waxaan marka hore samaynay in horta xafiiskii dad aan isleynahay shaqadaasi qaban kara aan u diibno xafiiska musuq la dagaalanku shaqadiisu maaha inuu auditor noqdo waa xafiisada isagu intuu galo xisaabiyo maaha waxaa xafiis kastaaba auditor buu leeyahay internal auditor buu leeyahay waxaa kaloo la dalban karaa external auditors auditorro banaanka laga keeno marka loo baahdo lagu qanci waayo in auditorada guduhu ay shaqadii qabteen waxaanu leenahay auditor guud hanti dhowr guud baan leenahay oo deegaanka dad waxaan u magacownay runtii khibrad u leh oo aqoon u leh haddana waxyaala fara badan soo saaray marka kow waa horta in la inuu jiro nidaamkii lagu ogaan lahaa musuq inuu dhahay musuqa in la siyaasadeena ma maalinka nin ku kacdo ama nin u cadhooto haddaad oranaysa hebel musuq buu galay kuwii musuqa gacanta kula jooga saaxiibadaana addeysanayso shacabku way arkaan wayna garanayaan marka waa in horta nidaam systemkii la dhiso systemkii waan dhisnay hadda ku dhaqankii sharciga iyo in dadkii musuqa lagu helay la soo qabto unbaa muhiima musuqa marka laga hadlayo musuq waa midkii naga horreeyey midna waa ka hadda kadib bilaabmi doona runtii mas-uuliyadda badan waxaan iska saaraynaa hadda annaga markaan dowladdii la wareegnay kadib wixii ah ee maamul qabanay laga bilaabo inaan xoogga saarno inaan musuq u dhicin oo dadka la boobin taasaan xoogga saaraynaa wixii hore ee tegey wixii aan u aragno in laiska dhaafi karo oo ay nidaamkii guud keeneen waa sidiisa wixii aan u aragno inay weli hagardaamo wadaan oo lacagihii waaga ay dhaceen iyo boobkii ay sameeyeen hadda haddana shacabkii inay ku dhibaatayaan ama nidaamka ku burburiyaan ay rabaan talaabaan ka qaadaynaa marka hawsha waxa weeye waan samaynay xabsiyadii loo baahnaa shuruucdii waa diyaar keliya waxaa loo baahnaa in madaxda sare ay ka nadiif tahay musuq oo iyadu ayna ahayn kuwa la shaqaysta maaragtay dadka ka hooseeya arrintaasina kulli ma iman doonto shacabka arki doona
مدن مدحويني وان كاغا ما هاد علنيا فرصه اي وقت قاعد نسيسي ان محا فرينا او شعبك اد مسؤولك كتهي اد جعلان لهيد ان ادو فيدسو شعبك وان سلاميا وحان لي هاي ماركتي هورمركا يا نبدا يا عدالتا ما هاش مسؤوليه كليا سهران حكومتا اما دتك دوله شيغانيا ومن شعبك سهران ويا مركا شعبك هاي اسكا الىليو شلي وحو حميلي كار لا او دبرك او جبي عدالس بوها ما انت انه شعبك حميلي كار واي حريتنا وا دباتو وا انكارنتي دلك او ميلها قاربود بلا معنى دول ان معنى لا هي لسو قبصدو او ميلها قاربود دتكي نظامك خريبي اي لعقا سو دريان سيدي كدع دارنت فيلتو كلي واي نظامك ليهين كهورتغا وديده وحنو شيغينا شعبك نكي عبا شقبا عبا شديسا شي شرعيا ايو كسو غدبسن كرا نين قوري انتو قاتو اما مظاهرات كين كرو قلاداس ابور كرا ودينا نف بلا ان اكو غودو تامو اوغلان كرا هياه نيمد غلينا امر بان سيني قاب باتي دتكو هدي عبا شليه ان كسو غدبيان كل كوار حبسد او تغيان وي دعوين هدي وخ لو قبو واي مظاهرات اي قبان قابين مظاهرات كلفتي سو نلان بليه لا مرو عيد با مسؤوليه قادانيسا ورينس مظاهرات بان بري قبسانيا سي ان نفت بلا ان اوغو ان بالاشير انا وما ديدنا هدي ما انت ميره صوب حدي تراهدو مدخينه ها دحو واخ ديباتو مو اركانو sababta ka kor waxa xisaabtankay waxa weeye talaabooyinka aan qaaday iyo shaqooyinka aan ku shaqeynay cid ka seenay raali gelin dabiici ba ma in qof ka saar raali ka noqdo waxaan sameeyay haddii wax wanaagsan yahay qof xumaan raba jira marka laakiin inaan naf bil aan go'in oo dad tuugi oo ka faa'iideysanaya siyaasad wada ayna dad isku horkeenin oo ciidanka iyo shacabka isku dhicin waxay u baahan tahay in procedureska la ilaaliyo marka shacabku inay taa iska ilaaliyaan inaan la ogolayn mudaharaadyo aan sharciyaysnayn hadda maadaama maamulay la dhisay inaan la ogolayn mudaharaadyo aan sharciyaysnayn inaan la ogolayn isqabqabsi dhul oo qori la socdo dadku way isqabsan karaan way murmi karaan laakiin murtoodii gartooda ha la tagaan hay-adaha ay khusayso arrimahaas hadda maarta ku muhiimsan ee ii muuqday ahaa ta kale waxa weeye in la iska ilaaliyo in la adeegsado magac qabiil iyada oo jeedadu ay tahay un tan shakhsi marka shacabku inay ka ilbaxaan dad magac qabiil adeegsanaya laakiin aan qabiil dan ka lahayn oo 1970 kusoo jiray siyaasad hal maalinna hal wiil shaqaaleya aan lahayn baa maanta odhanaya reer hebel oo inaga la inoo jeeda marka dadku taa inay iska ilaaliyaan tana kala dadaarmaya sida kale waxaan leelahay insha allah haddii alle sanadka sanadkiisa waxaan ku gaari doonaa xaaladan ka wanaagsan oo nabadgelyo ah iyo maaragtay barwaaqo guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan intaas waxay noogu yidhi la wareysigeenii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudan Mustafa Muxumed Cumar waan kaaga mahadcelinayaa mudan madaxweyne fursad iyo waqtigaad nasiisay aad baan mahadsantahay inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono aniga iyo baxdayga la qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa amaanad